waxaa jirta shan xarumood oo lagu daryeelo isu soo dhiibayaasha al-shabaab oo ay ka mid yihiin muqdisho, baydhabo iyo kismaayo, kuwaasi oo ay ka helaan daryeel dhanka nolosha ah, caafimaad iyo waxbarasho. Waxaana xanaaneeyo dad aqoontoodu sarreyso iyo culamaauddiin, waxaana la baraa xirfado ay ka mid yihiin nijaarnimada, darawalka iyo farsamada gacanta. Tani waxa ay ka caawisaa in ay helaan shaqo marka ay xarunta ka tagaan, dabadeedna ay wax ku soo kordhiyaan qoyskooda. Dhowaan mid ka mid ah wiilasha ku sugan xarunta Muqdisho ayaa shahaado online-ka waxa uu ka qaatay jaamacad ku taalla dalka. Waa fursad uu weligiis heli lahayn haddii uu Al-Shabaab la sii joogi lahaa. Waxaasi oo dhan waxaa si bilaash ah ku bixisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa dhowaan ka sifeyn doona Al-Shabaab deegaanada Hirshabeelle. Tani waa waqtigii ugu fiicneed ee hooyooyinka, xaasaska, odayaasha iyo bulshada oo dhan laga rabo in ay ka faa'iidaystaan fursaddan ee barnaamijka dhaqan celinta. Waxaan ognahay in Al-Shabaab ay isticmaalaan marin habaabin si dadka waxa ay rabaan ay uga dhaadhiciyaan, laakiin waxa keliyaha ay aad u baahan tahay waa inaad la hadasho nabadoonnadaada iyo inaad wacdo qadka tooska ah ee dowladda si aad u qaaddo tallaabooyinka ugu horreeya ee aad ku siinayso dadka aad jeceshahay nabad iyo badbaado. Fadlan wac 966 ama 9555 si aad wax badan uga ogaato sida qoysaska kala maqan dib la isugu keeno.